السلام عليكم سومالي محمد وانا دي سلاني قلب وناكسين هرقيسة انت كنسو السلام يا قلبتا وحن جونا مقالة هرقيسة قرهانا قركا دهب شيل قرقار محمد يرى ايان ما انت دون ان شاء الله العاق دي سينو نقول اتشنو دبعا وقتي هوري ان بدو بلود بكسو وريكتي وقتي جي مقرن نساي ان العاق محمد يرى aan hablihii hore aan ka soo qaaday oo aan iriyaniga u haynay inta akoon looga furayo balse intii oo dhanba waxaan ku mashquulsanayn sidaan akoon ugu furi lahayn ilaa iyo haddana ma ayna suura gelin sababa la xiriiray inaan ka yar daadiisi oo yar oo la yiri qof maamulo mahaane inaan ka yar looma furi karayo akoon oo shirkadii markaan u geynay dhahayn qof intaa leeg oo daada intaa leeg jiro 13 jir akoon ma furayno marka haddana xal kale aan isla aragnay aniga iyo Mikaela joogta eedadi baan la hadlay waxaan ku wariyay in maxkamadda hadii warqad laga soo qoro waa loo sameyn karayaa ee ka soo qora maxkamaddi markii la tagay laga soo qorayna yaanu dahab shiil ku soo celinayna waxay dhahayn inaan ka yar qofka mas'uuliyadiisa qaadi karaya ee wixii akoonkiisa u maamulaya abihii buu noqday marka kan buugan bay haddar lay keenay igu wariyay lacagtii ku shub markaan eegayna da waxaa ku qoran maxamed yar ku qoran balse waxaan maamulaya baa la yiri abihii anigana taa waan ka biya diiday waxaan idhi markaa mar hadday idhi halkaan marayso inaan kii akoon u leeyahayna lacagtii ku dhacaynin akoon uu aabihii maamulayana aniguna lacagtii kuma shubi karayo marka waxaan door biday lacagtii maadaama muddo badan aniga ay deeteebkay ku jirtay inaan intaa ka badan aanan sii hayn karaynin marka waxaan ku wariyay eedo adigaan kugu wareejinaya de marka aabihii adiga ay noqoto anigu adan kugu wareejinaya aan ku garanayaa baan ku wari waxaan rabaa lacagtii inaan ku wareejiyo maamada hadda horta insha allah iyadoo akoon bay leedahay oo jira akoonkaas iminka de hadday jeceshahay ugu shubto idinkana hadday jeceshahay akoonkeeda ayaad ugu soo diri kartaan wixii awoodiina ahayd kari karaysaan inaan kiira weli gacantiina ugu baahan yahay dhakhtarka weyn oo ayaamaha bilihii lasoo dhaafay uu ku jirayna oo qalin yaroo fudud loogu sameeyey oo mudheeradii loogu celinayana waa laga soo saaray marka lacagtii waa tan sidii maalinkii hibe igu dhiibtay weeyaan oo ilaahay igu ogyahay oo aan meel ku dhigan kaga soo saaray marka laga reeyay 900 doolar ee intii hibe igu dhiibtay sideedii meel u taalaan hadeer ka soo qaaday waxaa jirta oo kale 900 doolar dheer lacag 280 doolar ah lacag 180 doolar aan idhaahdo 290 doolar leh hada 290 doolar bal igu yara jeer halka ay joogaan lacagta tiriyo si fiican 900 doolar waa meel aan tirada halka idinku celiyo 250 doolarna inama kala ayay soo diray oo aan bir dhexaas ay soo diray laati waa 1 2 3 4 5 6 7 8 halkaas waa 210 halkaas waa 210 oo kale 11 waa 1,180 halkaasina 60 halkaasina waa 20 doolar 80 gaa weeyaan eedu waxaan doonayaa kugu wareejiyo lacagtaas waxa weeyaan 1,180 doolar 900 doolar waa tii aan hore u hayn jiray aan inta hibe ka soo qaaday 210 doolarna waxa weeyaan lacag kale oo ma kala ay soo direen macra maanta in aan inagu daayno kala baxno mar hadii akoonkii ma garanaysaa uu socon waayay in inaan kii raal lacagtiisa iska wareejiyo inaan weligaa anigu hayn maayo idinka adiga soo korsaday ilmihi yara marka inaan lacagtii kugu wareejiyo aan doonayaa dilaa ka dhigo wataas waye lacag aanu ba koobkayga aanu dhigayaa aanu ba koodi free waye maadaama aanan aabi horo sayra durug bal horta sayra durug ha qabato waye meesha yar mugdiyo gaari ah raali ahaad waxaad ku iftiin sama gaari ah hada waa haye ina khayra anuga akoontkayga aanu dhigay ilaahay baan igu ilmaha yar aad iyo aad buu dhibaataysan yahay muslimiinta wax ka codsanaya inay ilmaha yar u soo gargaaraan diilahayda wan akoontkana waynu dhigi doonaa ilmaha yar waynu iga tirsan lacagta waye lacagtan rabadaan tii bay ahayd waqti badan baa ka soo wareegtay markii anigaan hibe ka soo garanaysay aan ka soo celiyay waxa weeyaan 1,180 doolar 900 doolar waa lacagtii intaan ka soo celiyay waqtigii hore 210 doolarna inama kale ayaa soo diray waqti hore ay soo direen ma xasuustay magacyadoodii raaliha ahaadaan laakiin dhowr wiil bay soo diray 210 doolar markaas lacag saasay ku noqotay 180 doolar sax iyo 180 doolar bay lacagtii ku fadhidaa telefoonkaas marka wataas de akoonkaana mar hadii inoo suuro gali weyday anigu
in adiga kugu wareejiyay aan jeclaaday hadii ilaahay ka dhigo wax kale laygu soo dirana aduun ma ku keeni doonaa een galabtan adey markii hore saan ugu hanweynaa in adiga koonki adigu aad ku qoran tahay oo in aan kale aad u maamulaysid iyo sidii markii dambe aan ugu arkay akoonka in aabihii ku sawiran yahay in aan ka yar een runtii wax isbeddel weyn weeyaan laakiin dhibaato ma lahan imikana aduun baa u hayn doona inshaallah koonkaagana een dabcan ma hayaa adigu tirin numberkiisii wixiisii haddii isoo qortina facebook ma ku soo gelin doonaa hala soo caawiyeena keer fadlan inshaallah hadii ilaahay ka dhigo een daawal ban balan idii ka qaadanay ku wariina ka yar lacagtiisa maadaama hore la isugu qabqabsaday oo la istiirjiitay mar dambe inaan la istiirjiidan ayaan aniga mas'uuliyadeeda qaaday mar hore intaas oo bilood rabadaantii ilaa maanta waxaan ka yar lacagtiisa anigu aan u hayay waxay ahayd een aan mar walba islahaa uun de akoon isugu leeyahay aad ugu shubtid laakiin meel walba hadaan maxkamad marnay shirkad marnay oo ay suuro gali weyday de waxay danti ugu kaliftay ilaa anigu haysan maayo inaan islaantii soo korsatay aan lacagtii ku wareejiyo marka iyada qudheedii inay kariyada soo korsatay maalku sanad jiray baa loo keenay de qofkaas uma dareemi karaya dhibaatadiisa oo xanuunkiisa dareemi karaya intaas oo dhaqtarka ku haysay marka eedadii baan ugu wareejiyay insha Allah idinkuna wixii aad awoodaan nambarkeeda isugu qori doona hadii aad ku caawinaysaan inaan ka yar waanad mahadsantihiin.